شركة إسكارسين تا سمتل هيا سي أي أودي ريجلي سم عاميشة ذا كلا دوانة فرها بدن وحا أي سباي سي أبال مارينوها أي كومر أبال ماريسو الددكا معاميشة أو آه شركة دا سي فافاين تاوركا سي مركله ومحمد آدن سيدو هرقيسة جوغا شركة إسكارسين تا عصرقا سمتل أي هبينكي حاليها مناسبات بلارون يكو قبطة فافك هوري دهبشيل بانك وحي أبان مرنا فرقارية قدون سيسي قار كمي ده معميشة شركة داسي كوحران كنا قيب قليب هذي اكي بشيو قدن بيه شركة داسي بيحيسي هذا لايو هل سلقوب تاسي لغو قدون سينا اي معميشة فرتك قارية يا وحي شركة داسم تلمر لبات كاكا دواغ ده ديك عصب اللوغو مقادره هذا لايو هل اقب قري او دم استران وغوري واح مناسبة داسي كهلي اقا سماء واحدة سوقين تا شركة إسكارسين تا عصرقا سمت الخضر عبد الرحمن عبد الله او يسوكو تفاصيل كبيحي هذي اكي نلسوك بكوية دافور كادي اقن عصب اللوغو مقادره هذا لايو هل اقب قري او دم استران waxyar faahfaahin kooban ka bixin doonaa barnaamijkan caawa ay noo isugu dhibi waa barnaamijkii shirkadu ay ugu magac dartay hadal oo hel hadal oo hel 30 milyan iyo 4 gaari sidaynu la wada socono barnaamijka waxaanu halkan kaga dhawaaqnay muddo bil ka hor ah waxaana uu soo socday si taxanaa u soo socday muddo bil ah waxaana 30 milyan ku guuleystay 30 macmiil oo kala duwan iyadoo atiifiyada ka daawatay shirkadu inay 30 milyan ay bixisay oo macaamiil kala duwan ay siisay oo deegaano kala duwan iyo meelo kala duwan oo Soomaalilandaba macaamiisha shirkadda ay ku noolayd ay ku abaalmarisay kuna celisay caawa waxaynu halkan ku soo qatimi doonaa qaybtii hore ee ahayd hadal oo heel 30 milyan iyo 4 gaari sida aad arkaysaan hortiina waxa yaalla 4 gaari ee shirkadda Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda inay ku celiso iyadoo uga dhigaysa mahadnaq ama abaalmarin macaamiisha wanaagsan ee shirkadda Somtel iyo guud ahaan badhaabshihii group ku xidhan afarta baabuur caawa waxaynu gudoonsiin doonaa macaamiishii ku guuleysatay hal gaari waxa laga guuleystay gobolka Sanaag oo gobolka ugu fogfan maleeriya Soomaaliya dhinaca kalena hal gaari waxa laga guuleystay gobolka Nordjeex gaariga saddexaadna waxa laga guuleystay Laascaanood ama gobolka Sool gaariga afraadna waxa laga guuleystay Awdal ama Burma sidoo kale waxa iyaguna halkaas hadalkaas kaga dabamaray qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya shirkadda Dahabshiil group oo iyaguna ka waramay adeegana ay bulshada ugu deeqeen shirkaddaasi Somtel. Somtel taa aynu ka sheekaynay caawa waxaa halkan la idin soo bandhigay baan filayaa waa aqalgal gogolnig berigii hore laba weelaalis iyo alaabo dhaqanka ina laabni weelaalis iyo darfoolay baa lagu seexan jiray sariirii ugu dambeeyay in lagu dakeeyo waaba meesha ku jirta sababta dhalinyarada loo leeyahay dhalinyarada ayaa rabaa inay ugu badnaato waa inay ka qayb qaataan arrintii ahayd gurubku waa sakana dhalinyarada lagu dejiyo ay taariikhda kaga runtii baaqdaan ay shaqo la-aantan kalliftay inay ka maagaan wuxuu ilaahay u jeedeeyey inay kaga faa'iidaystaan ayaa hadafka koowaad ahaa waxaan maxamed iyo salaam dirayaa dhammaan macaamiisha daasi guud meel kastay joogaan gaar ahaan afarta macmiil ee ku guuleystay barnaamijka hadal oo hel waxaana rajaynayaa inay ka qayb qaadataan oo ay ku guuleysan doonaan qaybaha kale ee barnaamijyada marka labaad caawa halkan waxaan isku nimid xaflad iyo barnaamij ka mid ah barnaamijyada had iyo jeer Dahabshiil group ay ku dhiirigeliyaan dadka caawana isfali mayno macaamiisha iyo Dahabshiil group waayo muddo dheer ayuu Dahabshiil group adeegayay guud ahaan macaamiisha marka barnaamijkan waxa uu ka mid yahay barnaamijyada dhiirigelinta iyo tashjiica loogu samaynayo afartan gaari ay kala heleen macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxay ka kala socdeen gobollada Awdal, Muroodijee, Sool iyo Sanaag iyadoo guuleystayaashaasi ay ku jirtay haweeney ka socotay gobolka Sool iyadoo halkaasina lagu wareejiyay furayaashii gawaadhidaasi guuleystayaashii helay bakhtiyaa nasiibka shirkadda isgaarsiinta Somtel oo samaysay macaamiisheeda maxamed aadan sayed soomaali kebe magaalada hargeysa